waxaan isleeyahay waxay isku dayayeen inay waddanka kala gooyaan. sidii haddaba cabdirasaaq xaaji xuseen uu jawaabtiisa ku sheegay oo ahayd inay habboonaan lahayd in sababta la weydiiyo raggii afgembigaasi isku dayay waxaa noo suura gashay inaannu weydiinno ambasador cabdulaahi aadan oo kongo ku magac dheer kana mid ahaa saraakiisha uu ka fashilmay inqilaabkaasi. cabdulaahi kongo waxaa markii dambe uu noqday danjiraha soomaaliya ka fadhiyey magaalada qaahira kadibna waxa uu ka mid noqday ururka jaamacadda carabta oo uu ka gaaray inuu ka mid noqdo la taliyaasha xogeeyaha guud ee ururka jaamacadda carabta isagoo ka jawaabayay arrinta inqilaabka ka fashilmayna waxa uu yidhi cabdulaahi kongo. inqilaabka horta waxaa ka horeeyey waxdadii koonfur iyo waqooyi israaxana waxay uga jeedeen markaa in ay u ahaato saldhig shantii soomaaliyeed inay u keena halkaa markii waxdadaasu dhalatay sida xamaaska ay ku dhalatay markiiba waxaa bilaabmay in maslaxaddii shaksiga ahayd ama dangoosasho in yari leedahay ay ka kor yeesho maslaxaddii caamka ahayd taasaa ka weynaatay waxaana jiray markaa miisaankii markaa taagnaa xagga waqooyigu waxaad moodaa inay ka baxeen oo wixii oo dhamma ay noqotay in miisaanka uu noqday xaggii koonfurta uun waxaa dhacday markaa markiiba dadka jooga waqooyiga cadaalad xumaa ay dareemeen diidmaa dhalatay israaca wax la yidhahdaa waxaa la saluugameed leedahay markaa israaci maxaa markaa ku cadaynaysa inay saluugaasi jiray waa cadaynaysaa dastuurkii ama constitutionkii israaca xagga waqooyiga aqlabiyadii inteedii weynayd waa diiday waxaan xusuusay haddaan khaldanayn gebigiisaba waxaa ogolaaday 4,500 oo qof taa waxaa ku xigay mudaharaadkii macallimiinta iyo ardaydooda iyo dhakhtaradii waxaan xusuusay iskuulladu waxay xidhnaayeen 4 bilood waxaa kala jiray shucaradii shalay u gabeeyey waxdada ee doonaya inay dhacdo israaco yaa markuna waxay isu rogeen kala go'i ragga waxaa ka mid ahaa ninkii jimcadde markuu lahaa duqaydii baarlamaanka iyo dekadii xamar baa leh markii dacweyne markuu soo noqday yaa waxaa jiray gebigeedaba waqooyi constitution dhisan waxaa jiray militarigii ee soomaalika la oran jiray waxaa la saaray militarigii marka waxaa nala saaray laxaad yaa idin saaray marka shacabkii marka waxaa nagu dhiirigeliyay inaan umuurta halkeedii kusoo celino intaanay meel xun gaarin oo arrinta soomaaliyeed aan soomaaliystilin ama meel xun la gaarsiin waxaan u jeednay markaa horta waxaan sawra tasiixiya la yidhaah soomaaliga waxa weeyaan inaad wax ku saxdo marka waxaan doonay waa inaanu ku soo celinaa arrinta siday ahayd